الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لمن أردت فصلت كل دون وسلام يا أستاذ كيني مادة بزنس كوميونيكيشن دكتور أبو كر إن شاء الله تعالى هدو إبرة لك النقطة عشر كمان تان قادن دون وحنك بالله دون عوان كمشي كحسن إلا جم جعابه collaborating on communication efforts أنت أنا بالله شرح هذا عشر كمان تان قادن دون وحن ربعنا review عن كسميه casharkii aan hore u soo qaadanay ee weegii la soo dhaafay casharka aan soo qaadanay waxaan ku soo bilaawnay chapter 2 ayaan ku soo bilaawnay chapterkaasna aan dhahay mowduuca uu ka hadlayo waxa kamid ah waxa lagu magacaabo mastering team skills and interpersonal communication oo macnaheedu ay ahayd barashada xirfadaha kooxda iyo wada xiriirka dadka chapterkaasi marka aan soo bilaabaynay oo aan ku soo sharaxnay weegii hore wuxuu diirada saaray dhowr qodob oo muhiim ah qodobada diirada saaraya marka waxaa kamid ahaa waxa lagu magacaabo communication team waxaa kaloo kamid ah waxa lagu magacaabo advantage disadvantage of team waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha lagu magacaabo chances of effective team waxaan kaloo soo qaadanay waxa lagu magacaabo group of dynamic waxaan kaloo soo qaadanay waxa lagu magacaabo phase of team development waxaan kaloo soo qaadanay waxa lagu magacaabo resolving team conflict intaas oo qodob waxaan ku soo qaadanay casharkii la soo dhaafay ee weegii la soo dhaafay aan soo sharaxnay annagoo markaasi casharkaasi si fiican u soo sharaxnay qodobadaana sababta aan u soo qaatana waxay ahayd inaan review aan ku sameeyo oo dib aan isku soo xasuusino insha allahu tacaala marka casharkeenii maanta wuxuu ka bilaabanayaa mowduucan meesha ku xusan ee lagu magacaabo collaborating on communication efforts haddaba marka waxaan isweydiiyeynaa inta aan sharaxaada mowduucan aan bilaabin ka hor waxaa jirta aan dhahay laba shay oo aan soo sharaxnay labadaa shay marka maxay kala ahaayeen waxay kala ahaayeen waxa lagu magacaabo team iyo waxa lagu magacaabo communication oo aan ku soo sharaxnay in labadaas shay jabtarkan uu xoog u saari doono oo weliba aan dhahay si diiran uu u sharxayo ayadoo markaasi qaybo qaybo markaasi u kala dhigaayo waxaan soo sheegnay ama aan soo sharaxnay team waa wax ka bilaabma laba qofood ilaa iyo shan qofood ilaa iyo wixii ka badan ayagoo markaasi wada shaqaynayo ujeedada teamkana ay tahay inay wada shaqeeyaan oo markaasi hadafkii loo baahnaa ee kambaniga ay gaarsiiyaan waxaan kaloo soo sharaxnay waxa lagu magacaabo communication oo ah xiriirka markaasi aan dhahay dadka lala sameynayo ama uu sameynayo qofka manajarka oo la hadlayo shaqaalihiisii ama uu la hadlayo macaamilkiisii ayadoo markaasi aan dhahay xiriirkuna ay muhiim tahay waxaan kaloo soo tilmaamnay qaybaha ugu muhiimsan markii communication la sameynayo inay muhiim ay tahay waxa lagu magacaabo resolving team conflict haddii teamka markaasi problem uu ka dhaco qaabka lagu xaliyo waxaan kaloo soo tilmaamnay waxa lagu magacaabo phase of team development teamka markii loo baahan yahay sida loogu sameeyo aan dhahay horumar waxaan kaloo soo tilmaamnay waxa lagu magacaabo advantage and disadvantage of team teamku marka ay wada shaqaynayaan maxaa faa'iido oo ku jira wada shaqayntooda maxaa khasaaro oo ku jira aan dhahay wada shaqayntooda intaasna waxaan ku soo faxnay aan dhahay teamka marka ay wada shaqaynayaan aan dhahay qaabka markaasi ay wada shaqeeyaan aan dib ugu soo laabana marka casharka maanta aan qaadan doono oo meesha ku xusan oo lagu tilmaamay collaborating on communication efforts haddaba casharkaas marka aan dhahay muxuu ka hadlayaa muxuu diirada saaraya casharkaas wuxuu ka hadlayaa laba shay ayuu diirada saarayaa waxa lagu magacaabo collaborating oo ah wada shaqayntii iyo waxa lagu magacaabo efforts oo ah dadaalada markaas aan dhahay lagu bixinaya haddaba marka mowduucan marka aan isku xirno macnihiisa marka muxuu yahay mowduucan marka aan isku xirno macnihiisa wuxuu yahay ka wada shaqaynta dadaalada aan dhahay wada xiriirka haddaba marka diirada wuxuu saarayaa dadaalada aan dhahay wada xiriirka iyo qaabka loo wada shaqeeyo iyo sida markaas aan dhahay dadaal loogu sameyn lahaa okay marka waxaan kaloo rabnaa inaan sharaxna marka qayb kaloo iyadana oo muhiim ah oo noo noqon doonta marka casharkeena mowduuca labaad ee markaasi noogu xigo mowduuca labaad ee noogu xiga marka wuxuu tilmaamayaa waxa lagu magacaabo guideline for collaborative writing oo macnaheedu ay tahay tilmaamaha qoraalka wada shaqaynta dadku marka ay wada shaqaysanayaan siday u sameystaan guideline oo qoran oo markaasi ay raacaan si markaasi aan dhahay howlahooda iyo shaqooyinkooda ay ugu fuliyaan oo markaasi ay u noqdaan tixraac markaasi ay mar walba ay tixraacayaan
hadaba marka wuxuu noo tilmaamayaa dhowr qodob oo marka uu muhiim ah oo rabo qofka markaas inuu maskaxda ku haysto een laga maarmaan tahay markaas inuu fahamsan yahay. Hadaba marka aan dhahay qodobka koowaad muxuu yahay, qodobka koowaad marka wuxuu tilmaamayaa waxa lagu magacaabo sida meesha ka muuqato selective collaborative, inaa xulata markaasi aan dhahay dad markaasi wada shaqeeyo adoo markaasi si markaasi isku dhaf ah u xulanayo ama u xulanayo markaasi khibradooda iyo howlahooda iyo sida markaasi u wada shaqeynayaan iyo sida markaasi aqoonta ay u leeyihin adoo markaasi u xulanayo. Marka aad xulata marka moduulka labaad marka wuxuu tilmaamayaa waxa lagu magacaabo clarify process, inaa caddaysa markaasi aan dhahay howlaha markaas sida u soconayaan iyo qaabka loo qabanayo iyo sida markaasi shaqada loo wajahayo. Qodobka saddexaadna wuxuu caddaynayaa waxa lagu magacaabo agree on goal, in markaasi la isku raaco hadafyada markaasi aan dhahay la dejiyo ama markaas in ayaga hadafyada ay dejiyaan oo markaasi la isku raaco oo la dhaho aan dhahay hadafka annaga aan leenahay waa noocaas waana saas iyo saas iyo saas in la dejiyo oo kabacdi markaas aan dhahay la isku raaco. Sidoo kalena waxyaabaha kale oo muhiimka waxaa ka mid ah avoid group of writing, in laga fogaado markaasi aan dhahay maadaama ka kooban yahay shan qofood ama tiim maadaama ka kooban yahay lix gruub, in markaasi laga fogaado in hal gruub oo keliya aragtidooda la qaato kuwa kalena markaas aan dhahay la iska daadiyo, taas in laga fogaado. Waxaa muhiim ah maadaama aan dhahay dadkan iyo tiim ay yihiin ee wada shaqeynayaan tiimka sida uu dhan yihiin, in aragtidooda la wada mideeyo oo hal qolo oo keliya aragtidooda marnaba aanan la qaadan. Sidoo kalena aan dhahay take time, in waqti la qaato oo waxaan laga fikiro shaqooyinkooda qaabka loo qabanayo iyo sida loo wajahay aad looga fikiro. Sidoo kale aan dhahay mowduucan kalena wuxuu tilmaamayaa waxa lagu magacaabo aan dhahay ensure capability, oo macnaheedu ay tahay hubi aan dhahay iswaafajinta oo labadaba aan dhahay hubso in aan dhahay qalabyada iyo farsamooyinka ay diyaar u yihiin oo ay iswaafajin karaan kooxda oo dhan, oo markaasi kooxda waxay u baahan tahay iyo qaabka loo wajahay in sida la isku waafajin karo markaasi aad ka fikirto. Midda kale oo ku xigtana waxay tahay iyadana muhiim ah oo lagu magacaabo clarify responsibility, waana qodobka ugu muhiimsan, waana qodobka markaasi aan dhahay tiimku horumarna ay ku gaari karaan hoosna ay ugu dhici karaan. Qodobkan marka muxuu muhiim ugu yahay? Qodobkan marka wuxuu muhiim ugu yahay qolo walbo waa in la caddeeya shaqada ay qabanayso responsibility-geeda waxa ay tahay waa in la caddeeya. Tiimka hadduu shan gruub ka kooban yahay iyo hadduu ka kooban yahay lix gruub iyo haddii tiimkan sidiisa aan dhahay todoba qofood ay yihiin, waa in la caddeeya qolo walba aan dhahay shaqada ay qabanayso. Hadaba marka aan dhahay qodobkan waa ku dheeraanayaa, sababtaan ku dheeraanayaa maxay tahay marka? Waa maxay tahay marka ujeedada ka dambeysa oo loo leeyahay waa in la caddeeya qolo walba shaqadeeda maxay tahay? Waayo haddii dadka aan dhahay shaqooyinkooda aan loo caddaynin waxaa dhacaya markaasi aan dhahay inuu yimaado aan dhahay confuse, inuu yimaado in la kala garan waayo aan dhahay qolo walba shaqada ay qabanayso. Si aysan taa u dhicin marka waa in aan dhahay qof walba ama oo gruubkaas ka mid ah ama koox walba oo gruubkaas ka tirsan shaqooyinka ay qabanayaan waa in loo caddeeya oo ladhaho shaqadiina waa noocaas iyo noocaas, saan iyo saan ayaan u shaqeynaysin, qof walbana responsibility-ga uu leeyahay waa noocaas, qof walbana waxaa la rabaa shaqadiisii maadaama qodobadeeda loo tilmaamay inuu sida ay tahay uga soo bax, si markaasi hadafka loo baahan yahay oo markaasi gruubkaas uu ku dhisan yahay loo gaaro, cidda markaasi ay u shaqeynayaanna aan dhahay yoolkay uga baahnaayeen markaas inay gaarsiiyaan. Ugu dambeyntiin marka waxaa lagu magacaabo check progress often, inaa mar walba aad la socoto sida markaasi aan dhahay horumarka loo sameynayo iyo qaabka markaasi aan dhahay gruubyada horumarka u sameynayaan iyo qaabka ay u tallaabsanayaan, inaa markaasi aad ogtahay oo aad la socoto. Okay, marka maxaa kaloo marka noogu xiga? Waxaa kaloo noogu xiga aan dhahay mowduucan kale oo lagu magacaabo giving constructive aan dhahay feedback, oo mowduucaasina wuxuu tilmaamayaa qayb kale oo markaasi aad iyo aad muhiim u ah. Mowduucan wuxuu tilmaamayaa siinta aan dhahay jawaab celinta aan dhahay wax dhisayso, tusaale ahaan oo kale gruubka ayaad ka mid tahay, waxaa kugu soo dhacday fikrad, waxaa la rabaa marka aad fikrad aad ku celinayso waxaa la rabaa gruubka inay ahaato fikrad aan dhahay positive ah oo gruubka markaasi wax u tarayso oo gruubka markaasi horumar u keeni karto oo gruub markaasi dadaalada ay sameynayaan kor ugu qaadi karto, aysan macnaha fikradaada aysan ahaanin mid aan dhahay negative oo gruubka aan dhahay kasoo horjeedo. Lama rabo marka aan dhahay fikradaha adiga aad soo gudbinayso ama hadalada adiga aad soo jeedinayso inay noqdaan aan dhahay kuwa aan dhahay cagsi ku ah gruubka ama kooxda adiga aad la shaqeynayso. Muhiimadda marka mowduucan uu tilmaamayo waxay tahay waxaa la rabaa adiga fikradda aad soo gudbinayso inay ahaato mid positive ah oo gruubka markaasi wax u tarayso, howlaha markaasi gruubka ee gacanta
ku hayaan ay kore ugu qaadi karaan aduuna aad qayb uga noqoto markaas inaad gruubka aad hormariso oo waliba fikradaadi iyo dadaalkaadi aad ku hormariso oo markaas aan dhahay aksigeedana aadan sameeyin oo aadan qayb uga noqon inaad gruubka markaas aan dhahay hoos u dhac aad ku sameeyso oo fikrada markaas aan dhahay negative ah aad u keenin oo mar walba fikradaha aad soo gudbinayso ama markaas aad ku soo celinayso oo feedback aad ku soo celinayso inay noqoto inay ahaato fikrad markaas aan dhahay wax dhiseyso oo markaas aan dhahay gruubka dan ugu jirto oo positive ah oo sar u qaadi karta. Okay, marka waxaan kaloo rabnaa inaan ka hadalno marka mowduuc kale oo muhiim ah ayaa halkan ka bilaawday. Mowduucan kale ee muhiimka marka muxuu tilmaamayaa waa waxa lagu magacaabo making your meeting more proactive. Haddaba marka mowduuca marka muxuu tilmaamayaa, mowduucan haddii aan sharaxno wuxuu tilmaamayaa waxa lagu magacaabo kulamada ka dhig mid waxtar u leh. Mowduucan wuxuu ku leeyahay marka aad kulamo aad samaynaysaan oo aad meeting aad samaynaysaan, meetingkiina waa inuu ahaadaa mid aan dhahee waxtar u leh. Haddaba marka waxaan rabaa inaan sharaxo meetingka markuu waxtar u leeyahay maxay tahay muhiimadda uu leeyahay. Meetingka markuu noqdo mid waxtar leh, muhiimadda uu leeyahay waxay tahay shirkaasi ama kulankaasi inuu noqday mid yoolkii looga baahnaa lagu fuliyay, mid aan dhahee problemkii raba in lagu xaliyo lagu xaliyay, mid markaasi aan dhahee ujeedada gaarka laga lahaa aan dhahee lagu fuliyay. Laakiin hadduusan meetingku uusan noqon mid waxtar leh uusan noqon, haddaba marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya markaasi aan dhahee shirkaasi laisugu yimaaday inuusan noqon aan dhahee mid yoolkii saxda aheyd lagu abaarin oo waxyaaba kale lagu abaarin. Si aysan marka taa u dhicin, waxaa muhiim ah shirka la qabanayo in laga dhiga aan dhahee kuwa aan dhahee waxtar u leh. Si marka waxtar ay u yeeshaan, waxaa muhiim ah inaad samayso aan dhahee dhowr qodob oo muhiim ah oo laga maarmaan ah oo hadda markaasi uuna sharxi doono. Haddaba marka aan dhahee qodobada marka laga maarmaanka maxaa ka mid ah, hadda ayuu marka soo qaadanaya oo si fiican u sharxaya. Wuxuu ku leeyahay marka meetingka aad qabanayso ama shirka aad qabanayso ama kulamada aad qabanayso, si aad uga dhigto aan dhahee kuwa waxtar leh, waxaad u baahan tahay saddexdan qodob inaad markaasi aan diiradda aad ku hayso. Midka koobaad wuxuu ku leeyahay preparation, midka labaadna wuxuu ku leeyahay efficiency, midka saddexaadna wuxuu ku leeyahay technology. Saddexdaa markaa sida saxda aad u fuliso, meetingkaaga wuxuu noqonayaa mid waxtar u leh. Haddii laakiin si sax aadan u fulinna, maxaa dhacaya? Aksigiisa ayaa dhacaya in meetingkaaga uusan noqon mid aan waxtar lahayn uusan noqon, oo meetingkaas markaas aan dhahee lagu fashilmo, hadafkii iyo ujeedada laga lahaana uusan ku iibsamin, uusan markaasi aan dhahee aan lagu soo bandhigin, ama markaasi aan dhahee problemkii iyo dhibki taagnaana aanan lagu xalin. Haddaba muhiimaddu maxay tahay marka? Muhiimaddu waxay tahay kulamada markii la isugu yimaado muhiimad ayay leeyihiin. Muhiimadda marka ay leeyihiin maxay yihiin? Waxay leeyihiin, muhiimadda ay leeyihiin waxaa ka mid ah problemka jira markaasi in lagu xaliyo. Haddii aan problemka aan lagu xalin, maxaa dhacaya? Shirkaasi aan dhahay mid waxtar leh ma noqon. Si markaasi shirkaasi u noqdo mid waxtar u leh, marka maxaa loo baahan yahay? Koo waxaa loo baahan yahay preparation, marka hore in wax la diyaariyo oo la diyaariyo dee kulanka la qabanayo, qaabka loo qabanayo iyo sida loo wajahayo iyo waxyaabaha looga hadlayo iyo maxay tahay aan dhahay ajendaha aan uga hadlayno iyo sababta aan kulankan u qabanayno maxay tahay, waa in la sameeya wax loo yaqaano preparation. Markii preparation oo la diyaariyo oo kulanka la habeeyo oo la diyaariyo, haddaba marka maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga marka waxa lagu magacaabo efficiency, karti ahaan inaan waxaan adiga aad fulin karto, wixii adiga aad soo diyaarisay karti ahaan inaan adiga aad fulin karto, oo adiga awooddeeda aad leedahay oo markaasi aad awood buuxdan aad u leedahay wixii lasoo diyaariyey sida ay tahay inaad u fulin karto. Marka aad fulisana marka maxaa dhacaya? Yoolkii saxda ahayd waad abaartay. Haddii aadan fulinna maxaa dhacaya? Yoolkii saxda ahayn ma aadan abaarin. Ugu dambeyntii marka technology, waxaad ogaataa casriga maanta aan joogno teknolojiyada waxay ka ciyaareysaa door muhiim ah, mar walbana teknolojiyada aan dhahay lagama maarmo. Soo marka muhiimaddu maxay tahay? Shirka haddii looga baahdo waxyaabaha teknolojiyada ah in lagu fulin karo, maxaa ka mid ah teknolojiyada? Maxaa ka mid ah haddii loo baahdo aan dhahay aaladaha, haddii inkees loo baahdo shirka aan dhahay in maqal iyo muuqaal lagu wada sheekaysto, oo shirka lasoo geliyo oo ama xubin uu ka yahay qof jooga aan dhahay meel kale, oo maqal iyo muuqaal aan dhahay laiskaaga daawado aan dhahay screenka ama laptopka aan dhahay inta aad soo kiciso, oo aan dhahay dhowr qofood oo kala jooga aan dhahay meelo kala duwan inaad isugu keento aan dhahay teknolojiyada ee qayb kaaga qaadato sida aad isugu keeni lahayd, oo halkaasi markaasi uga dhici lahaa shirkii saxda ahaa ee markaasi lagu balansanaa. Haddaba marka waxaan sharxi doonaa oo ku dheeraan doonaa teknolojiyada marka qaab noocee marka ayay kaaga caawin kartaa si markaasi shirkaaga uu noqdo aan dhahe mid waxtar u leh, marka aan dhahe qaab noocee marka teknolojiyada ay kaaga caawin kartaa.
tiknolojiyadu waxay kaaga caawin kartaa tusaale ahaan oo kale shirka waxaa laga maarmaan ah inaan soo gelina aan dhehe qof jooga aan dhehe waddan kale tusaale ahaan oo kale xafiiskayga ayaan waxaan rabnaa inaan ku shirno annagoo gaarayna aan dhehe 10 qofood 10 qofood markaan ku shirayna ayaan waxaan u baahanay qof kale oo markaasi experti ah oo aan dhehe aqoon siyaada leh ayaan u baahanay qofkaasi marka shirki qolka kuma jiro xaadir kuma aha qofkaasi wuxuu joogaa tusaale ahaan oo kale waddan kale ayuu joogaa ama meel kale ayuu joogaa soo marka waxaan u baahanay qofkaasi shir markaasi aan dhehe shirka uu qayb uga noqdo inaan markaasi aan soo gelino annagoo markaasi isticmaalayno tiknolojiyada oo markaasi aan samaynayno waxa lagu magacaabo video conference maqal iyo muuqaal oo dhanka videoga ah inaan soo gelino oo qofkii asigoo naga fog oo markaasi aan dhehe shirki uu qayb uga noqdo oo markaasi aragtidiisii iyo ficiladiisii halkaas uu ku soo bandhigo si markaasi aan dhehe dadkana uga faa'iidaystaan halkaasna uu ka abuurmo waxa loo yaqaana aan dhehe wada shaqayn oo rasmi ah kabacdina aan dhehe shirkaas ugu dambeyntii uu noqdo aan dhehe mid aan dhehe waxtar leh oo markaasi mirihii saxda ahayd lagu xaliyo oo lagu soo saaro problemkana aan dhehe lagu xaliyo ugu dambeynna markaasi aan dhehe meetingkaasi uu noqdo aan dhehe mid waxtar leh intaas qodob ayaa marka muhiim ah saddexaas qodob aan dhehe qofku waa muhiim inuu maskaxda uu ku hayo preparation efficiency iyo technology saddexdaa markaas si sax aad u fuliso meetingkaaga markaas wuxuu noqonayaa wax lagu magacaabo aan dhehe mid aan dhehe waxtar u leh haddaba marka waxaan sharxi doonaa mowduuc kale oo asigana oo muhiim ah mowduucan wuxuu tilmaamayaa waxa lagu magacaabo preparing for meeting markii la diyaarinayo shir markii la diyaarinayo ama kulan markii la diyaarinayo haddaba maxaa loo baahan yahay haddaba waxaa loo baahan yahay intaan oo qodob inuu qofka yaqaan ayaa laga maarmaan ah haddaba marka aad kula adiga aad diyaarinayso tusaale ahaan oo kale adigu waxaa tahay aan dhehe maamulo ayaa tahay shaqaalaha adiga kaa hooseeya ayaa waxaa rabtaa inaad la kulanto soo marka waxaa rabtaa shirkii ama kulankii ayaa waxaa rabtaa inaad diyaariso si aad u diyaariso marka intaan oo qodob ayaa muhiim ah inaad raacdo marka koowaad barbos waa inaad og tahay ama aad tilmaamtaa ama ay kuu qeexan tahay ama ay kuu caddahay shirka aad qaban doonto ujeedada aad ka leedahay shir aan ujeedo lahayn ma jirto shirku waa inuu la og yahay ujeedada laysugu yeeray ujeedada laysugu yeeray ma problem jiro oo lagu xalinaayo miya ma arrin kale miya ma wax kale miya ma shirkan aan dhehe ma waxaan ula jeedaa dhib gooni ah oo kambaniga haysta miyaan raba inaan ku xaliyo haddaba aan dhehe shirka aad qaban doonto qodobkiisa ugu horeeya wuxuu yahay waa inaad caddaysaa ujeedada aad ka leedahay oo shirkaas aad u qabanayso oo aad problemka aad ka leedahay oo aad rabto inaad wax ku xaliso inaad caddaysaan marka labaadna waxyaabaha lagu magacaabo aan dhehe participant oo muhiimadeedu ay tahay shirka aad qaban doonto oo ujeedadiisa aad caddaysay yaa ka soo qaybgalaya ma waxaa ka soo qaybgalaya dad adiga si gooni ah aad u cayantay mise waxaa ka soo qaybgalaya shaqaalahaaga hoose mise waxaa ka soo qaybgalaya kuwa sida gaarka adiga kula shaqeeya waa inaad caddaysaa shirka aad qaban doonto dadka ka soo qaybgalaya nooca ay yihiin ee lagu magacaabo participant labadaa qodob markaa ka soo gudubto midda koowaad oo ah inaad caddaysay ujeedada shirka loo qabanayo midda labaad oo ah inaad caddaysay shirka aan dhehe dadka ka soo qaybgalaya nooca ay yihiin tan saddexaadna waxay tahay time and place waa inaad caddaysaa waqtiga markaasi shirka la qabanayo oo aad dhahdaa shirkaani waxaa la qabanayaa saacaddu markii la gaaro noocaas iyo noocaas 2 saac oo subaxnimo ama 10 saac oo galabnimo oo aad ku aadiso xilli markaasi shaqaalaha dhammaantood aad wada heli karto oo aadan ku aadin xilli markaasi aan dhehe shaqaalaha aadan wada heli karin haddii xilli shaqaalaha ee shaqo culus ay ku jiraan aad ku aadiso maxaa dhacaya markaasi in waqtiga saxda ahayd aadan ku aadin soo marka muhiimaddu waxay tahay marka aad shir aad qabanayso timeka waa meesha ugu muhiimsan waa inaad u fiirisaa xilliga ugu macquulsan ee markaasi shaqaalahaaga aad heli karto ama cidda aad la shirayso xilliga saxda ah ee aad heli karto waa inaad markaas shirka aad ku aadisaa adoo sameynaya waxa loo yaqaano timing oo waqti qabanaya waqtigaasna aad leedahay shirkaas wuxuu dhacayaa maali hebel wuxuuna dhacayaa saacad hebel intaa markaad asaan garayso qof walba markaas wuxuu ogaanayaa shirkii waqtiga aad qabatay qof walbana wuxuu u diyaar garoobayaa waqtigaas inuu ka soo qayb galo midda kale oo labaad oo la socotana waxay tahay place waa inaad caddaysaa shirkaasi meesha uu ka dhacayo shirkaasi ma wuxuu ka dhacayaa qolka meetingka muu ka dhacayaa qolka shirka muu ka dhacayaa mise wuxuu ka dhacayaa aan dhehe xafiiskaaga miyuu ka dhacayaa maadaama adiga maamulo aad tahay dadka aad rabti inaad shiriso ma wuxuu ka dhacayaa aan dhehe xafiiskaaga mise wuxuu ka dhacayaa hotel
hotel aad ku casuumeyso mise wuxuu ka dhacayaa meel kale oo adigu aad u asaangareysay. Waxaa laga maarmaan ah shirka marka aad qabanayso, waqtigiisana marka aad cayintay, waa inaad raacsiisaa shirkaasi goobta uu ka dhacayo, si markaasi dadka aysan confuse ugu noqon, ay dadku u helaan markaasi warbixin dhammaystiran oo cad ah, oo qof walbana uu yaqaano xilliga markaas oo shirka uu soo galayo, iyo markaasina ay u caddahay meesha markaasi aan dhehe shirka lagu qabanayo. Oo baleyska ah, ha ahaato xafiiskaaga, ha ahaato qolka shirarka, ama hotel ha ahaato, ama meel kale ha ahaato. Qodobka ugu dambeeyana waxay tahay agenda, waana qodobka ugu muhiimsan. Waa inaad caddaysaa oo dadka aad u qaybisaa shirka ajendaha looga hadlayo, qodobada looga hadlayo. Barob dadkan marka aad u yeertay oo aad dhahday warkaalaya shir ayaan qabanaya, maadaama adigu aad tiri, dadka waa inaad u caddaysaa shirkaas aad qabanayso waxyaabaha aad oo looga hadlayo ama lagu falanqeynayo ama lagu xalinayo ama dhibka taagan ee la rabo in lagu xaliyo. Waa inaad ajendihiisa dadka aad u qaybisaa oo aad dhahdaa, shirka hadda aan qabanayna ee aan iskugu nimaanay, ajendaha aan uga hadli doono waa noocaas iyo noocaas. Ama dadka markaasi email aad ugu dirto laba maalin ka hor aad email ugu dirto oo aad dhahdo shirka saacad hebel aan qaban doona ee aan ku qaban doona meel hebel, ajendaha aan uga hadli doono waa noocaas iyo noocaas. Qof walbo kasoo fikir adoo markaasi aan dhehe warbixin dhammaystiran ka haysta, aan iskugu nimaano shirka si hadhow markaasi aragtidaada muhiimka ah aad nagula wadaagto, annagana markaasi aan dhehe problemkana haystay halkaasi aan ku xalino. Ugu dambeyntiina markaasi shirka marka uu noo dhammaado, uu noogu dhammaado markaasi annagoo markaasi aan dhehe problemkii wada xalinay. Haddaba hal su-aal marka, haddii dadka markay markaas yimaadaan ajendaha loo qaybiyo iyo markii dhowr maalmood ka hor ajendaha loo qaybiyo, maxay farqiga u dhexeeya? Maxay tahay aan dhehe farqiga u dhexeeya? Farqiga u dhexeeya waxay tahay qofka marka aad laba maalin ka hor aad u qaybiso ajendaha ama email aad ugu dirto ama iyadoo warqad aad xafiiska aad ugu geyso, qofka wuxuu helayaa waqti markaasi uu ku fikiro oo ajendihii loo qaybiyo oo markaasi ideyahiisa iyo fikradihiisa uu kusii noodgaraysto. Hadhow markaasi shirka uu kasoo qayb galo asigoo markaasi aan dhehe fikradihiisa iyo hadafkiisa ay cad yihiin, laakiin markii oo shirka la yimaado oo aad markaas aan dhehe ajendaha markaas aad hore ugu qaybiso, hadhow qofkii wuxuu diirada saarayaa asoo shirkii socday inuu qodobadii markaas uu kasii fikiro oo markaas uu siinad garaysto. Si markii shirka la isugu yimaado aana waqti badan aan dhehe lagaaga cunin, waxaa muhiim ah oo aad iyo aad muhiim u ah dadka marka hore ajendaha maalmo ka hor ama aan dhehe saacado ka hor markaasi aan dhehe ugu dir aan dhehe email ama warqad ahaan ugu gudbi, si markaas ayagoo diyaarsan oo markaasi problemkii adiga ajendaha aad uga hadlaysay ayagoo wax idea ka haysta oo markaasi fikir ka haysta ee shirka uga soo qayb galaan, kabacdina markaas aan dhehe problemkii meesha lagu xaliyo. Haddaba marka aan dhehe mawduucan kale oo labaad marka muxuu diirada saarayaa? Mawduucan kale oo labaad diirada wuxuu saarayaa waxa lagu yaqaano using a meeting a technology, marka aan tiknoolojiyada aan isticmaalayno iyo kulanka qaabka aan u samaynayno. Hadda marka waxaan fahmi doonaa annagoo tiknoolojiya isticmaalayno sidee markaasi aan dhehe kulan u samayn karnaa, maadaama casriga maanta aan joogno ay tahay duni aan dhehe ilbaxsan, duni markaas aan dhehe tiknoolojiyada kor usii kordhayso. Annagoo markaasi aan dhehe tiknoolojiyada ka faa'iideysanayno, awood ma u leenahay sometimes mararka qaar inaan samayn karno meeting oo aan markaasi aan dhehe ka maarmi karno inaan meel iskugu nimaano, oo qof walba asigoo jooga aan dhehe goobtiisa shaqo ama gurigiisa uu joogo ama meel kale uu joogo, meetingkii markaas aniga aan asaangareeye ee anigu aan ballamiye anoo isticmaala tiknoolojiyada, qofkaasi awood ma u leeyahay markaasi inuu kasoo qayb galo? Ayuu sharxayaa mawduucan. Okay, marka waxaan kaloo sharxi doonaa dhowr qodob oo ayagana marka aan dhehe oo aad iyo aad muhiim u ah ayaan sharxi doonaa. Okay, marka dhowrkan qodob oo kale ayaga aan sharxi doona marka maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah marka waxyaabaha loo yaqaano virtual meeting, in kulankeenu uu ahaado mid aan dhehe ku saleysan aan dhehe tiknoolojiya oo markaas ilbaxnimadeedii aan ka faa'iideysano oo markaasi qeybaha tiknoolojiyada ay leeyihiin markaas aan dhehe kulankeenna aan ku qabsan karno. Sidoo kalena waxaan kaloo samayn karnaa waxa lagu magacaabo teleconference, annagoo gurigeena joogno in taleefanka caadiga aan dhehe voice call and meeting aan ka samayn karno, annagoo markaas isticmaalayn taleefanada caadiga ah ee smartiga ah ee horumarsan, oo aan samayn karno waxa lagu magacaabo aan dhehe call grouping, oo qofood markaas ina hal mar aan wada waco oo hal qofood markaas hal mar uu wada waco oo qof walbana markaas uu idhegaysan karo aragtiisana ugu soo celin karo, anoo markaasi aan dhehe isticmaalaya taleefon halkaasna markaasi meetingkii aan u baahneyn aan ka isticmaali karno.
ayo ta marka ay noo fuudeynayso asliga markaas tiknoolojiyada iyo ilbaxda markaas tiknoolojiyada ay leedahay. Okay, marka waxaan kaloo fahmi doonaa oo qodob kale oo ayadana oo muhiim ah oo aad aan u fahmi doonaa waxa lagu magacaabo aan dhahay video conference, oo ah mid ayana aad muhiim u ah. Sometimes anagoo isticmaalayna tiknoolojiyada inaan isticmaali karna aan dhahay meeting maqal iyo muuqaal ah, oo qof walba aan dhahay laptopkiisa uu soo kacsado anagoo markaas meetingkeena uu ka kooban yahay 6 qofood, hebelna uu laptop uu soo kacsado, hebel kalena laptop uu soo kacsado, oo halkaas aan sameyno wax lagu magacaabo group video conference oo maqal iyo muuqaal aan ku sheekaysano, ayadoo markaas ay naga caawinayso tiknoolojiyada. Ugu dambeyntiina waxa lagu magacaabo web-based system, oo macnaheedu ay tahay haddii kambanigu uu leeyahay website, in aan dhahay qof walba oo loo sameeyo username iyo password websiteka kambaniga uu soo galo, username iyo passwordkaasna uu ku soo galo, kabacdina aan dhahay kambaniga meesha uu u sameeyey ee lagu magacaabo aan dhahay video conferenciga ama conferenciga caadiga oo maqal ah ama haduu yahay maqal iyo muuqaal, inuu qofka markaasi click uu ku dhihi karo automaticna markaasi aan dhahay groupkii markaasi aan dhahay conferenciga sameynayo uu si toos markaas ugu xirmo oo halkaas marka uga qayb qaato aan dhahay shirkii uu ka qayb qaato asoo markaasi isticmaalaya tiknoolojiyada. aan soo wada duubna marka muhiimadda marka mowduucan wuxuu tilmaamayaa asliga hadda la joogo waxa aad loo isticmaalaa tiknooloji. Tiknoolojiyada marka aan dhahay waxay aad u fududeysay in sometimes laga maarmi karo shirarka aan dhahay in la isku yimaado. Haddii aan soo qaadano example, hadda xilligan la joogo waddankeena waxaa ka dhacaya cudurka la yiraahdo coronavirus oo aan dhahay mararka qaar aan sababeyn in la isku imaan karo. Sidaa darteed marka qofka waxaa dhihi kartaa adoo gurigaada joogo isticmaalaya tiknoolojiyada laptopka, soo gal aan dhahay shirka adoo markaas sameynaya wax lagu magacaabo video conference, hebelna uu soo galaya aan dhahay laptop uu kasoo galaya, hebelna uu kasoo galaya laptopkiisa, halkaasa marka ay ka abuuranto inuu markaas shirkii si toos ah u dhaco asoo qof walba markaas isticmaalaya tiknoolojiyada. Muhiimaduna marka waxay tahay, nuxurkana wuxuu yahay, tiknoolojiyadu waxay qayb ka qaadataa sometimes meetingkaaga inay ka dhigi karta aan dhahay mid waxtar u leh, adoo markaasi aan dhahay ka maarmi kara dadka inay isku yimaadaan xafiis ugu yimaadaan, oo aad uga maarmi karto qof walba asoo gurigiisa jooga isticmaalaya laptopkiisa inuu conferenciga uu kasoo qayb geli karo ama shirka uu kasoo qayb geli karo, halkaana aan dhahay lagu falanqeeyo ujeedada saxda ahaa ee shirka laga lahaa, kabacdina aan dhahay wixii problem oo shirkaas ka tagnaa halkaa lagu xaliyo. Okay, marka waxaan kaloo fahmi doonaa qayb kale iyadana oo muhiim ah oo lagu magacaabo improving your listening skills, xifad ahaan listeningka sida lagu horumariyo. Haddaba waxaan soo tilmaamnay communicationka qayb muhiim ah ayuu ka qaataa waxa lagu magacaabo xifad ahaan aan dhahay horumarinta qaybta loo yaqaano listen, inaad xifad ahaan aad u barato. Haddaba marka waxaan fahmi doonaa mowduuc ayuu nagu bilaabay, mowduucaasoo ah the importance of listening skills, maxay tahay muhiimadda uu leeyahay, muhiimadda ay leedahay dhageysiga xirfad ahaan maxay tahay muhiimadda ay leedahay, su-aal ayuu ku weydiiyey. Haddii waxaan aysan muhiimad lahayn halkan lama soo dhigi lahayn, haddii halkan lasoo dhigayna asbaab ayaa jirta. Asbaabteeduna waxay tahay in sheegan uu muhiimad aad u weyn u leeyahay, maadaama muhiimad uu leeyahay wuxuu kuu tilmaamayaa listeningka inay muhiim tahay xirfad ahaan inaa adigu aad taqaan. Marka aad hadlayso dadku way ku dhageysanayaan, adiguna aan dhahee dadku markay hadlayaan waa inaad dhageysataa. Xiriirka noocaasoo kale haddii uu dhaco, listen uu ka dhaco, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya markaasi 3 shay ayaa laga faa'iidayaa: midka koowaad oo ah relationship, midka labaad oo ah opportunities, midka saddexaad oo ah diversity. Haddaba aan dhahee midka koowaad aan ku bilaabo, relationship marka muxuu ula jeedaa markii laga wada aan dhahee the importance of the listening of skills, markii laga wado relationshipka aan dhahay muxuu ula jeedaa? Dadka marka aad dhageysato oo markay hadlayaan aad dhageysato, waxaa ka abuurmaya halkaasi xiriir ayaa ka abuurmaya oo qofkii markaasi oo ku dareemo inaan wixiisa aad danaynayso. Hadhow marka waxaa meesha ka abuurmaya adiguna marka aad hadlayso markaasi inuu ku dhageysto, oo halkaas uu ka dhex abuurmo aan dhahay xiriir labadiina idinka wada dhexeeya.
midka labaadna waxay tahay opportunity ah fursad qofka marka aad dhageysato waxa laga yaabaa inuu kuu soo bandhigo fursad qaali ah oo muhiim ah halka marka waxa ka abuurmayso dhageysigaadii inaad ka faa'iiday qofkan fursadii uu kuu soo bandhigay hadhowna fursadaas aad uga faa'iidaysato ganacsigaaga iyo horumarkaaga iyo waxyaabihii adiga aad danaynayso laakiin haddii aadan qofka aadan dhageysan fursadii uu kuu soo bandhigi lahaa way ku gafaysaa si aysan taa kuu gafin marka waxaa muhiim ah dadka dhageysa marka ay sameynayaan communication oo si markaas adigana marka aad hadlayso laguu dhageysto soo marka muhiimaddu waxay tahay sometimes waxaad dhici karta dadka marka aad dhageysanayso inay kuu soo bandhigaan fursado qaali ah fursadaas markay kuu soo bandhigaana adigana waxaad noqonaysaa qofkii sida saxda ahaa fursadahaasi uga faa'iidaysan lahaa ujeedkii laga lahaane markaasi aan dhehe ka gaara oo hadhow u noqda aan dhehe qof markaasi ka faa'iidaysta fursadii dahabiga ahayd ee loo soo bandhigay midda saddexaad oo ugu muhiimsanna waxay tahay diversity oo ah kala duwanaansho markaad hebel aad dhegaysato oo aad dhegaysato aan dhehe aragtidiisa hebel kalena aad dhegaysato aragtidiisa hebel kalena aad dhegaysato aragtidiisa waxaa dhacaya markaasi inaa meeshii aad ka dhaxasho dhowr aragti oo markaasi oo kala duwan hadhowna markaasi awood buuxda aad u hadhowna markaas awood buuxda aad u leedahay aragtida markaas adigu aad danaynayso inaa adigu aad qaadato soo marka haddii adigu dadka aad dhegaysato marka meesha maxaa ku hoos duwan waxaa ku hoos duwan inaad heli karta markaasi dhowr aragti oo markaasi oo kala duwan haddaba saddexdan shay marka waxay ku abuurmayaan xirfad ahaan waa inaa adigu aad leedahay muhiimadna ay kuu tahay qaybta loo yaqaano listen marka adigu aad wax dhegaysato ayaa markaasi aan dhehe saddexdan shay ayaa markaasi fursadoodii aad ka faa'iidaysanaysaa laakiin haddaadan dhegaysan saddexdaa shay aan dhehe fursadoodii way ku gafaysaan okay marka waxaan ka gudbaynaa qayb kale oo iyadana oo muhiim ah oo lagu tilmaamo recognizing types of listen oo macnaheedu ay tahay aqoonsiga noocyada aan dhehe dhegaysiga waxaan tilmaami doonaa dhowr nooc in dhegaysiga aan dhehe u kala bixi doono dhowrkaas noocna mid walbana waa sharxi doonaa iyo faa'iido uu leeyahay haddaba aan dhehe muxuu aan dhehe listeniska uu maanta o dhan uu noogu soo celinayaa listeniska wuxuu noogu soo celinayaa waa meel muhiim ah marka aad wax dhegaysato waxaad helaysaa aan dhehe information soomaalidu waxay dhahdaa war helaa tala helaa waana xikmad aada u muhiimsan taas oo lagu tilmaamaya dhegaysiga inay tahay shay aada iyo aada muhiim u ah soo marka aad communication adiga aad samaynayso dad baa la hadlay soo maahan dadka marka aad la hadlayso maxay samaynayaan feedback ayay kugu soo celinayaan feedbacka ay kugu soo celinayaan haddaadan dhegaysan maxaa dhacaya markaasi inaadan markaasi aan dhehe macaamiishaadii aadan la socon siaysan taa u dhicin marka muhiimaddu waxay tahay inaad listeniska aad samayso aada ayay muhiim u tahay soo marka hadda qaybtan waxaan ku fahmi doonaa waxyaabaha lagu magacaabo recognizing tables of listening aqoonsiga noocyada dhegaysiga u kala baxo okay marka waxaan tilmaami doonaa midka koowaad ee lagu magacaabo content listening oo macnaheedu ay tahay nuxurka dhegaysiga oo macnaheedu ay tahay nuxurka dhegaysiga haddaba marka qaybtaan maxay ku tilmaamaysaa nuxurka dhegaysiga maxaa laga wadaa hadafka dhegaysiga nuxurka waa in la fahmo lana xafido fariimaha qofka hadlaya ujeedada kusoo koobna waxay tahay oo keliya waa hal shay content listen waxaan ku wadaheynaa ama aan ku tilmaamaynaa waxaa lagu magacaabo hadafka dhegaysiga nuxurka waa in la fahmo lana xafido fariinta qofka hadlaya qofka hadlaya dhegayso waxa uu sheegaya xafid waxa uu ka hadlaya si fiican u dhegayso soo hadhow marka aad dhegaysato marka aan dhehe maxaa kugu soo dhacaya waxaa kugu soo dhacaya in su-aalo aad qabto su-aalahaaga noodgarayso hadhow markii aan dhehe hadhow markii uu khudbada u dhammaysto awood buuxda markaas waxaad u leedahay su-aalihii markaas adigu aad qabtay inaad weydiin karto laakiin haddaada adigu waxba aadan dhegaysan maxaa aan dhehe information uu heshaa ama maxaa information uu markaasi aan dhehe qofka aad su-aal ka weydiisaa waana qaybta ugu muhiimsan oo qaybta koowaad oo lagu magacaabo content listening qaybta labaad ee lagu magacaabana waxaa layihahdaa waa critical listening oo iyadana aan dhehe qayb kale oo iyadana muhiim ah qaybta labaad waxaa lagu magacaabaa dhegaysiga aan dhehe xasaasiga ah qofka marka uu hadlayo waxaa laga yaabaa inuu ka hadlayo aan dhehe mawduucyo xasaasi ah mawduucaas uu ka hadlayo oo xasaasiga ah waxaa lagaga baahan yahay markaasi inaad dhegaysato haddaba marka maxay tahay marka ujeedada dhegaysiga xasaasiga waa in la fahmaa aadna qiimaysaa macnaha hadalka
waxaan ku soo koobayaa definitionkeeda waa hal shay oo keliya. Ujeedada dhageysiga xasaasiga waa inay fahmaa ama aad qiimeysaa macnaha hadalka. Qofka marka uu hadlaayo isku day macnaha uu ka hadlaayo, hadalkiisana aad qiimeysaa, meelaha xasaasigana markaasi aad fahantaa, si hadhow markaasi aad uwadgarasato oo wixii markaasi aan dhahee adigu aad danaynayso iyo qeybaha muhiimka adigu aad ka lahayd oo markaas adigu aad u fahanto. Tasaddexaad oo hadda aan qaadan doonna waxaa lagu magacaabaa emphatic lesson, oo iyadana aan ku sharxi doono qeyb kale oo iyadana muhiim ah oo macnaheedu ay tahay dhageysiga guud. Qeybtan waxaan ku sharxi doonaa dhageysiga guud faa'iido uu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay hadafka dhageysiga guud waa in la fahmo hadalka, dareenka, iyo baahida iyo rabitaanka si aad ugu qanacdo qofkan aragtidiisa. Si qofkan aragtidiisa aad ugu qanacdo waa inaad fahantaa aan dhahee rabitaankiisa iyo waxyaabaha uu ka hadlaayo iyo mowduuca diiradda qeybta uu saaraayo. Intaa marka aad samayso waxaa kuu sahla markaasi qofkan ujeedadiisa guud inaad fahanto, hadhowna markaasi meelihii saxda ahayd ee adigu aad danaynaysana markaas adigu aad noodgaraysato, hadhowna aan dhahee wixii su-aalo aad uga baahan tahayna aad halkaa aad ka weydiin karto. Intaas marka waxaan uga baxaynaa waxyaabaha lagu magacaabay recognizing types of listen oo macnaheedu ay ahayd aqoonsiga noocyada aan dhahee dhageysiga. Okay, marka waxaan kala u gudbaynaa qeyb kale oo iyadana aan dhahee aad iyo aad muhiim u ah. Qeybtan marka waxaan ku sharxi doonaa mowduuca lagu magacaabo understanding the listen process, oo macnaheedu ay tahay fahamka nidaamka dhageysiga. Okay, marka qeybtan marka aan dhahee maxay tilmaamaysaa? Qeybtan waxay tilmaamaysaa ee dhageysigu aan dhahee inuu leeyahay nidaam loo raaco. Haddii nidaamkaas loo raaco maxaa dhacaya markaasi? Ujeedada adiga aad lahayd inaad gaarto. Haddii marka nidaamka aad u raacinna maxaa dhacaya? Ujeedadii aad lahayd ma aadan gaarin. Haddaba aan dhahee listeniskan, maadaama adigu ujeedo aad ka leedahay oo hadaf aad waxaan u dhageysanayso oo hadaf weyn oo kugu qasbaya inaad waxaan u dhageysato, haddaba waxaa laga maarmaan ah nidaamka markaasi uu leeyahay listeniska inaad raacdo oo shantan qodob ah. Marka aad raacdo, ugu dambeyntiina hadafkii aad ka lahayd ayaad gaaraysaa. Haddii aadan raacinna hadafkii aad lahayd ma gaaraysid. Si isntaa u dhici marka, maadaama qof marka uu hadlaayo uu sameynayo communication adiguna aad tahay qofkii dhageysanaya, waxaa muhiim ah nidaamka inaad marka hore aad u dhageysato. Marka koowaad, marka muxuu ku leeyahay? Marka koowaad waa inaad ahaataa receiving, qof aan dhahe wax maqla oo fariinta dhageysta oo fariinta aan dhahe dib u habeyn karo oo informationka qaabka markaasi qofkan u jeedinayo iyo ujeedada uu ka hadlaayo iyo meesha u socdo iyo khudbadiisa nuxurka ay ku saabsan tahay iyo waxa uu ka hadlaayo, waa inaad noqotaa aan dhahe qof dhageysta oo receiving oo aqbala, oo aadan noqon qof aan dhahayn dadka markay hadlaayaan ka hor yimaada oo wixii oo qofkii oo hadlaaya oo khudbadiis jeedinaya inaad su-aalo markaasi indhaha aad uga tuurto looma baahno. Waxaa raba qofka marka uu hadlaayo samey waxa loo yaqaano listen, oo dhageyso oo wuxuu u ka hadlaayo iyo qeybta uu markaasi aan dhahay fariinta uu gudbinaya si fiican u dhageyso. Midda labaad marka ee loo yaqaano aan dhahee decoding, waana qeybta ugu muhiimsan. Kelmadaha qofka markaasi uu ka hadlaayo iyo macnaha iyo ujeedada uu ka hadlaayo iyo fikradihiisa iyo ideyahiisa iyo waxa asiga uu danaynaya si fiican markaasi aan dhahee u dhowr oo dhegta markaasi si fiican u geli oo markaasi si fiican markaas ula soco. Mid saddexaad oo iyadana muhiim ay tahay waxa lagu magacaabo remembering, oo ah xasuusnow mar walba qofka marka uu hadlaayo, marka aad dhageysatay kelmadihiisana aad la socoto, isku day inaad qofkaasi waxa uu la hadlaayo aad seefgarayso si hadhow aan dhahee mustaqbalka aa markii aad u baahan tahay tixraac aad u baahan tahay aad dib aad u heli karto ama wax aad uga weydiin karto. Tan afraadna waxay tahay waxa lagu magacaabo evaluating, inaad markaasi adiga qofkan aad qiimeyso oo aad weliba aad qiimeyso oo weliba aad ka qiimeyso aan dhahee qofkani macluumaadka qaabka usoo gudbinayo iyo markaasi waxa uu sharaxayo iyo sida markaasi wax uu u tilmaamayo iyo doorka muhiimka meesha uu saarayo, waa inaad qiimeysaa. Sababta inaad qiimeyso marka maxay tahay muhiimadda ay leedahay? Muhiimadda ay leedahay waxay tahay inaad ogaato aan dhahee warbixintan tayada ay leedahay. Ma tahay warbixin adiga aad u baahan tahay? Ma tahay warbixin adiga aad u baahneen? Ma tahay warbixin adiga marka aad qaadato dan muhiim ay kugu jirtahay? Ma tahay warbixin adigu dan aan kugu jirin? Su-aalahaasoo dhan waxay kaaga imaanaya marka adigu aad qiimeyso. Ugu dambeyntii marka, mida shanaad oo ah waxa lagu magacaabo
magacaabo aan dhehe responding, inaad markaasi aan dhehe reaction aad ka bixin karto, oo markii aad soo qiimeysay wixii kuu soo baxa qofka aad dib u weydiin karto oo aad dhihi karto aan dhehe war waxaan iyo waxaan marka maxaa ula jeedaa, war waxaan iyo waxaan maxaad ka wadaa, war waxaan iyo waxaan maxaad aad ka damacsan tahay, oo markaasi aad qofkii wixii adiga aad soo dhegaysatay ugu dambeyntii markaasi wixii su-aalo aad ka qabtay aad noodgelisatay feedbackii kuu soo baxay inaad qofka aad la wadaagi karto. Haddaba marka unitkan hadda aan sharaxnay maxaan ka dhaxlaynaa, maxaan ka fahmaynaa unitkan, waxaan ka dhaxlaynaa oo aan ka fahmaynaa listeniska nidaam ahaan inay muhiim tahay qaabka markaasi adiga aan dhehe proceskiisa markaasi aad u samaynayso. Haddii qaabkiisa aan fahamka aan dhehe nidaamka dhegaysiga haddii si sax markaasi aad u fuliso, waxaa dhacaya markaasi adigana informationka ku soo gaaraya inuu ahaado mid dhammaystiran, ugu dambeyntiina markaasi go-aan aad ka qaadan karto oo aad dhihi karto alleelehe qofkaani maanta oo dhan wuxuu ka hadlayay wax badan ayaan ka faa'iiday, wixii aan ka faa'iidayna waa noocan iyo noocan, wixii su-aalo aan ka qabayna waan weydiiyey jawaabna wuu igu soo celiyey. Okay, marka waxaan kaloo fahmi doonaa oo unitkan aan ku fahmi doonaa qayb kale oo iyadana oo muhiim ah oo lagu magacaabo overcoming biasing and effective and listening. Sidee marka aan dhehe ka gudubka caqabadaha dhegaysiga wax ku oolka, sidee marka aan dhehe dhegaysiga looga gudbaa caqabadihiis markaas uu leeyahay, ayuu tilmaamaya qaybahan. Caqabadahaasi si aad ugu gudubto waxaad u baahan tahay ayuu kuyi saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu ku leeyahay selective listening, qodobka labaadna wuxuu ku leeyahay selective perception, qodobka afraadna wuxuu ku leeyahay, qodobka saddexaadna wuxuu ku leeyahay memory problem. Saddexda qodob markii aad sameyso waxaad awood buuxda u leedahay caqabadaha markaasi dhageysi ka jira ee wax ku oolka ah inaad markaasi adigu aan dhehe ka gudbi karto. Haddaba saddexda marka maxay kala yihiin? Saddexda marka waxay kala yihiin, midka koowaad wuxuu ku leeyahay samee wax lagu magacaabo aan dhehe dhageysi xul ah, midka labaadna wuxuu ku leeyahay aragti aan dhehe xul ah, midka saddexaadna wuxuu ku leeyahay dhibaatooyinka mar walba xasuuso. Intaasi marka aad sameyso awood buuxda markaas waxaad u leedahay caqabado walba oo kaa hor yimaada dhegeysigaada inaad markaas adigu aad xallin karto, waxaa dhow aad u noqoto aan dhehe qof markaas caqabadahaasi ka gudba ujeedkii iyo hadafkii uu lahayna u gaara. Haddaba marka waxaan kale u gudbaynaa mawduucan labaad, waxaan uga hadli doonaa waxa lagu magacaabo developing your business attitude. Haddaba waxaan mawduucan ku tilmaami doonaa horumarinta aadaabta ganacsiga ay leedahay. Waxaan tilmaami doonaa ganacsiga markii la horumarinayo ma laga maarmaan baa aadaab in lagu daro. Haddii jawaabtu haa tahay, sidee marka aan dhehe laga maarmaan u tahay? Waxay laga maarmaan u tahay shay walba markuu aadaab uu leeyahay nidaamka uu ku socdo wuxuu noqon doonaa mid hagaagsan. Haddii laakiin shay walba uusan aadaab aan lagu qaban nidaamka uu ku socdo wuxuu noqon doonaa markaasi aan dhehe mid ku dhammaada, aan dhehe mid qaldan. Hadhowna markaasi aan dhehe macaamiishii adigu aad danaynaysa halkaasi aad kala kulanto in macaamiil fara badan ee kaa tagto. Si aysan taa kugu dhicin, marka waxaad u baahan tahay ganacsigaaga in mar walba marka aad horumarinayso aadaabtiisa inaad diiradda aad saarto si markaasi macaamiishaadii aad u kasbato oo halkaasi aad uga hesho aan dhehe faa'iidooyin fara badan iyo waxyaabaha aad danaynayso si aragtidaada halkaas markaasi aad ugu gudbiso. Haddaba waxaan tilmaami doonaa dhowr qodob oo muhiim ah oo markaasi laga maarmaan ee tahay markii la sameynayo waxa lagu magacaabo developing your business attitude. Haddaba waxaan tilmaami doonaa qodobkan kale maxay muhiim ugu tahay aan dhehe business attitude, akhlaaq ahaan businessku maxay muhiim ugu tahay, wuxuu ku leeyahay waxay muhiim ugu tahay saddexdan qodob. Qodobka koowaad wuxuu ku leeyahay the workplace, qodobka labaadna wuxuu ku leeyahay social setting, qodobka labaadna wuxuu ku leeyahay aan dhehe communication. Haddaba wuxuu ku leeyahay saddexdan waxay muhiim ugu tahay markii aad wax dhageysanayso. Haddaba waxaa kaloo muhiim ah goobta ganacsiga aad ayay muhiim ugu tahay, waxaa kaloo muhiim ugu ahay aan dhehe arrimaha bulshada muhiim ugu tahay, waxaa kaloo muhiim ugu ah aan dhehe marka aad samaynayso aan dhehe online communication marka aad samaynayso aad ayay aan dhehe ganacsigaaga muhiim ugu tahay akhlaaq ahaan. Haddaba goobta aan dhehe goobta ganacsiga maxaa ula jeedaa, goobta ganacsiga waxaa ula jeedaa haddaba markii aad aan dhehe shaqaalahaaga aad la macaamilayso ee goobtaada ganacsiga ay kugu yimaadaan waa inaad marka aan dhehe kula macaamishaa habdhaqan wanaagsan oo aad noqotaa aan dhehe qof dadka soo jiita oo adigu aadan noqon aan dhehe qof dadka aan dhehe akhlaaq xumo kula hadla. Haddii akhlaaq xumo aad kula hadasho maxaa dhacaya? In customarkii uu kaa yaaco meesha ugu dambeyntii aad soo xirto. Sidaas taa u dhece marka
waxaa muhiim ah meesha laga shaqeynayo oo ganacsiga ay ka socoto inay ahaato meel aan dhehe ku dhisan aan dhehe aqlaaq mid labaadna waa inaa sameysaa social seating oo ah dejinta bulshada bulshada habdhaqankeeda iyo qaabkeeda waa in la socotaa oo bulshada waxyaabaha dhibig oo dhibaato u keeni kara aad ka fogaataa oo adigu aan dhehe ganacsigaagana aad ku salaysaa waxyaaba markaas aan dhehe bulshada anfacaayo ugu dambeyntiina waxaa loo yaqaana aan dhehe online communication marka aad sameynayso waxaa muhiim ah oo macaamiishaada aad la macaamilayso inaad kula macaamisho aan dhehe habdhaqan aad iyo aad u wanaagsan si hadhow markaasi adigu aad u hesho aan dhehe customer aan dhehe aad u wanaagsan ama customer fara badan aad u hesho muhiimaddu marka waxay tahay aqlaaqdaadu qayb muhiim ah ayay ka qaadataa aan dhehe horumarinta aan dhehe ganacsigaaga muhiim ayayna ganacsigaada ugu tahay aan dhehe waxa lagu magacaabo atiquette haddii aan dhehe aqlaaqdaadu ay liidato ganacsigaaga waxay ku sameynaysaa damage aad u xoogan waxay ku sameynaysaa in ganacsigaada uu hosdhac aad u xoogan uu ku yimaado si aysan taa u dhicin adigu maadaama shaqaale aad tahay kambanina aad u shaqeyso kambanigaas lagaaga baahan yahay inaad horumar aad gaarsiiso waxaa laga maarmaan ah mar walba atiquette-kaaga inuu ahaado mid wanaagsan si markaasi ficilada aad sameynaysana ay u noqdaan kuwo wanaagsan kambanigana aad u soo jiido ama aad u soo kaxayso ama aad kambaniga ku soo xirto macaamiil fara badan oo cusub oo hadhow kambanigana markaasi aan dhehe hadafkii iyo yoolkii uu lahaa kambaniga uu u gaaro haddii laakiin kambaniga uu kuu arko qof adiga aan dhehe akhlaaqdiisa aanan ficneyn ama aatiska aanan ficneyn kambaniga markaasi waxaa u sahlan inuu shaqada kaa raacdeeyo qof kale oo markaasi hadafkii kambaniga ku sameyn kara aan dhehe waxyaabaha loo yaqaan atiquette-ka inuu keensado si hadhow aan dhehe macaamiishiisii aysan uga carin halkaana macaamiil fara badan uuga helo waxaan kaloo sharxi doonaa qayb kale oo iyadana oo muhiim ah oo lagu magacaabo atiquette in the workplace markii atiquette aadaabta aan dhehe goobta shaqada waxaan sharxi doonaa waxaa lagu magacaabo atiquette in the workplace aadaabta goobta shaqada haddaba aan dhehe waxaan tilmaami doonaa goobta shaqada maxay aadaab aan dhehe muhiim ugu tahay waxay aadaab muhiim ugu tahay macaamiisha waxay jecel yihiin mar walba in lagula dhaqmo habdhaqan wanaagsan haddii macaamiilka aad kula dhaqanto habdhaqan wanaagsan waxaa dhacaya in macaamiilkii aad soo jiidato in macaamiilkii uu kugu xirnaado in macaamiilkii mar walba uu kuu noqdo macaamiil kambaniga ku xiran oo kambaniga mar walba alaabtiisii iyo badeecadiisii markaasi iibsada laakiin haddii markaasi atiquette-kii meesha uu ka liito uu ka baxo oo qofka marka uu meesha soo istaago habdhaqan fiican habdhaqan xun lagula dhaqmo maxaa dhacaya markaasi inuu qofkii kaa cararo oo qofki uu dib uusan kugu soo laaban oo qofka uu yidhaahdo war kambani hebel akhlaaqdiisa ma fiicno oo bulshada aan dhehe kaga sheekeeyo oo halkaasi aan dhehe macaamiil badan oo kusoo aadi lahayd halkaas kaaga baaqato si aysan taa u dhicin marka waxaa lagu leeyahay aadaabta goobta ganacsiga aad ayay muhiim u tahay waxaa lagu magacaabo atiquette in the workplace oo ah aadaabta goobta ganacsiga aad ayay muhiim u tahay haddaba wuxuu noo tilmaami doonaa dhowr qodob oo muhiim ah oo qofka looga baahan yahay inuu iska fiiriyo marka uu aan dhehe goobta shaqada uu joogo si aadaabtiisa ay u noqoto mid aad u wanaagsan kastamarkina aan dhehe loo soo jiito uusan kastamar kaaga cararin haddaba marka maxaa loo baahan yahay qodobka koowaad waxaa loo baahan yahay waxa loo yaqaana aan dhehe personal appearance oo macnaheedu noqonayso muuqaalka shakhsiyaadkaaga iska hagaaji oo macnaheedu ay tahay marka aad kambani a ka shaqeynayso muuqaalkaaga waa inuu ahaadaa mid ka turjumaayo kambaniga aad u shaqeynayso haddii adigu aad tahay maamulaha ugu sarreeya kambaniga aad tahay haddana aan dhehe muuqaalkaaga uu aad u liito oo dhar duluf aad wadato oo aad macnaha wejigaaga iyo dharka aad wadato ay aad u liitaan maxaa dhacaya markaasi waxaa dhacaya kastamarkii inuusan kaa heebeysan haddaba waxaa la rabaa macaamiil marka uu kuu yimaado oo arka aan dhehe macaamiilka xafiiskaaga uu soo booqdo xafiiskaaga qofka ka shaqeynaya macaamiilka waxaa la rabaa inuu ka heebeysto waxyaabaha ugu horreeya oo uga heebeysanayana waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano personal appearance qofka muuqaalkiisi inuu diyaarsan yahay dhar qurux badan uu wato wejigiisa aan dhehe si wanaagsan uu usoo dhaqo timihiisa si fiican usoo habeeyo afkiisa si fiican usoo
habeeyo dhammaan muuqaalkiisa uu diyaarsan yahay, dhar wanaagsan oo qurux badan uu wato, oo markaasi macaamilka markuu xafiiska ugu yimaado alaylehe markaas indhaha markuu ku dhufto qof aan dhehe diyaarsan oo dharkiisa aad u qurux badan yahay, muuqaalkiisana uu habeysan yahay, otomaatig markaasi macaamilkii qalbigiisa ay ku soo dhacdo alaylehe xafiiska aad timid iyo qofka markaas kusoo ku qaabilaya way isleeyihiin. Halkaa marka waxaa ka bilaabanaya in macaamilkii uu ku jeclaado oo aan dhehe very attractive aad soo jiidato oo aad ku soo jiidato muuqaal wanaagsan oo adiga aad la timid. Mid kale oo labaad, haddii muuqaalkaag oonitana maxaa dhacaya, waxaa dhacaysa in macaamilki markaa uu kaa caro. Si taa u dhece marka waxaa lagaga baahan yahay kambaniga marka aad u shaqaynayso, dharka aad gashanayso, iyo sida aad muuqaalkaaga aad usoo hagaajinayso inuu ahaada well prepared, mid aad u diyaarsan, mid aad uga fikirtay si kastamarka aad usoo jiidato. Midka labaad ee loo yaqaanna waxay tahay personal grooming, oo macnaheedu ay tahay aan dhehe qurxinta, macnaheedu ay tahay aan dhehe qurxinta aan dhehe shaqsidaada. Haddaba aan dhehe tan marka muxuu ka hadlaa marka? Tan wuxuu ka hadlaa waa specific. Tii hore maadaama aan uga hadlayne dharka aan uga hadlayne, tan wuxuu ku leeyahay jismigaaga qurxid. Tusaale ahaan oo kale, macaamiilka marka aad la kulmayso wejigaaga waxaa la rabaa inuu dhadhalaalayo, wejigaaga waxaa la rabaa inuu ahaado mid attractive oo soo jiidasho leh, waxaa la rabaa aan dhehe timahaaga wejigaaga inaad qurxiso oo aad hagaajiso, oo waxyaabaha wejiga lagu hagaajiyo oo wejigaaga markaasi aad u qurxin kara inaad markaas adigu aad samaysato, si hadhow markii macaamiilka uu kugu yimaado oo muuqaalkaaga uu fiiriyo oo alaylehe muuqaalkaagi uu u fahmo ama uu u arko inaad tahay qof aan dhehe soo jiidanaya, aragti ahaanna aad iyo aad macnaha u qurux badan oo aad usoo jiidanaya. Taasaa marka waxaa loo yaqaanaa, waxaa lagu magacaabo personal grooming. Tasaddexaadna waxay tahay waxa lagu magacaabo personal demeanor, oo macnaheedu ay tahay, waana qayb kale oo iyadana muhiim ah, waa inaad macnaha sharaxaad shaqsiyad leedahay, waa inaad tahay aan dhehe qof wax sharxi kara. Haddaad aad kambeni u shaqaynayso oo marka koowaad muuqaalkaaga dharkaaga uu diyaarsan yahay, marka labaadna wejigaaga uu diyaarsan yahay ama aanbehe facekaaga aad u habeysan yahay, marka saddexaad waxaa lagaa rabaa inaad tahay qof wax sharxi kara oo aan dhehe macaamilka ka geli kara ama ka iibin kara alaabta kambeniga, oo kambeniga aad dhihi karto walaalata aniga aan iibinayna saan iyo saan waay faa'iidaana leedahay, oo aad xirfad ahaan aad leedahay qaab wax loo sharxa xirfadeeda aad taqaano, oo adiga awood buuxda aad u leedahay macaamiilka inaad qancin karto, oo weliba aad ku qancin karto xirfadaada sharxaada adigu aad leedahay oo sida gaarka ah aad usoo tababaratay, hadhowna aad ku ablay garayso kambeniga markaas alaabta uu iibinaayo. Marka maxaa dhacaya markaasi? Waxaa dhacaya markaasi inuu qofkii macaamiilkii uu jeclaado ama ay soo jiidato qaabka aad wax u sharxayso, oo yiraahdo alaylehe qaab alaabtaani waxaa layga siiyey sharaxaad dhammaystiran ayaa layga siiyey, alaabtaani waxaan ka haystaa full information aan dhehe, waxaan ka haystaa sharaxaad dhammaystiran ayaan ka haystaa. Hadhow marka macaamilka waxaa dhacaya markaasi inuu kambaniga mar walba uu ku xirnaado. Laakiin haddii adigu aadan lahayn xirfad qaab wax lagu sharxa aadan lahayn, maxaa dhacaya? Waxaad noqonaysaa sanab meesha taga ayaad noqonaysaa. Hadhowna aan dhehe macaamilki wuu kugu wareeraa qaabka aad macnaha aad ula macaamilayso. Si aysan taa u dhici marka waxaa laga maarmaan ah markaasi, waxaa laga maarmaan ah sharxaada xirfadeeda inaad adigu aad taqaano. Ugu dambeyntii waxaa lagu magacaabo aan dhehe telephone skills, waa inaad taqaanaa xirfadda aan dhehe qofka telefoonka lagula hadlo. Marka uu macaamiilku soo waco oo kambaniga telefoonka uu ka soo waco, uu rabo aan dhehe alaab in laga iibiyo ama aan dhehe alaab loo sharxo ama alaab uu hore u qaatay oo soo celidooday in macnaha fahan laga siiyo, waa inaad taqaanaa qaabka aad macaamiilka telefoonka aad wax ugu sharxi karto, oo aad dhihi karto mudana macaamiil soo dhawow, kambanigan waa kambaniga noocaas iyo noocaas, maxaan kaa caawinaa, haddaba aan dhehe baahida aad qabta ee aad u baahantahay inaan kaa caawino maxay tahay, kabacdi markaasi aad si taxadir leh aad u dhageysato oo hadalkiisa aad qiimeyso oo aad dareensiiso warka uu soo gudbinaayo inaad qiimeyn weyn aad u hayso, oo aad macnaha aad ixtiraamayso, oo aad macnaha aad u muujiso inaad tahay qof aan dhehe hadaladiisa qiimeynayo, oo hadhow markaasi hadalkiisana marka uu hadlaayo aad noodgareysato.
meelaha muhiimka waa baaraya iyo ciladaha uu soo sheegay iyo hadii uu u baahan yahay markaas alaab in laga iibiyo iyo hadii uu u baahan yahay markaas in alaab aan dhahay sharaxaad laga siiyo oo markaas buuga hortaada yaalla aad ku nood gareysato adoo markaas dhageysanaya hadhow markii asiga su'aashiisa uu dhameystana adigana markaas aan dhahay jawaab fiican aad ku bixiso erayo wanaagsanna aad kula hadasho erayo fiicanna aad kula hadasho erayo aan dhahay soo jiidasho aad kula hadasho si hadhow markaas aan dhahay macaamilkii markaas aad u kasbato hadhow macaamilkii markaas aad macnaha kambaniga aad ugu soo xirto kambanigana markaas alaabtiisii markaas qaab noocaas aad ku iibisay laakiin haddii aad xirfad ahaan qaabka taleefanka macaamilka looga hadlo aadan aqoonin waxaa adkaanaysa dadka markaas taleefankaaga kaa soo wacayaan inay markaas aan dhahay ee adkaato markaas inaa adigu aad wax fahansiiso si aysan taa u dhicin marka waa inaad taqaanaa dadka qaabka taleefanka lagula hadlo iyo qaabka aan dhahay loo dhageysto markii taleefanka ayaga ay hadlayaan iyo qaabka hadhow markaas adiga feedback aad ugu jawaabayso oo markuu su-aal uu ku weydiiyo jawaab aad ugu celinayso adigoo markaas isticmaalaya erayada saxda markaas ku habboon oo aad iyo aad u macaan oo aad iyo aad u jilacsan uuna fahmi karo alaabtana aan dhahay aad ka siinayso full information warbixin dhammaystiran haddaba marka waxaan kaloo fahmi doonaa mawduuca kale ee ku xiga ee lagu magacaabo business attitude aan dhahay online aadaabta ganacsiga markii onlineka markii alaabtan aad online aad ku iibinayso alaabta markaad online ku iibinayso oo adigana kambani aad u shaqayso maxaa aadaab oo lagaga baahan yahay wuxuu tilmaamayaa dhowr qodob oo muhiim ah dhowrkan qodob oo tilmaamaya dhanka aadaabta markii la joogo aan dhahay online alaabta internet markii lagu iibinayo maxay muhiim ugu tahay waxay muhiim ugu tahay kambaniga mar walba macaamilkiisu wuxuu wax ugu iibsadaa dhowr qodob ayuu wax ugu iibsadaa mar wuxuu wax ugu iibsadaa waxa lagu magacaabo face to face oo macnaheedu ay tahay in macaamilkii kambaniga uu yimaado weji ka weji ah oo kambaniga uu kula macaamilo marna aan dhahay macaamilku wuxuu awood u leeyahay inuu booqdo kambaniga websitekiisii alaabta markaasi kambaniga websiteka uu kusoo bandhigay qaab online ah markaas inuu ku iibsan karo haddii markaas qaab online uu ku iibsanayo aadaab ahaan ganacsigaaga waxaa lagaga baahan yahay markaasi intaan oo qodob markaas inaa indhaha aad ku hayso waan laga maarmaan haddii intaan oo qodob indhaha aad ku hayso hadhow waxaad noqonaysaa qof markaasi aan dhahay aadaabtii saxda ahayd ee dhanka online-ka ahaa ku guulaystay kambanigana markaas kusoo xira dhowr macaamiil oo fara badan oo kala duwan taasaa marka waxay tahay muhiimadda ugu muhiimsan ee lagu abaaraya waxa lagu magacaabo business attitude aan dhahay online koo maxaa lagaga baahan yahay koo waxaa lagaga baahan yahay waxa lagu magacaabo avoid personal attack inaad ka fogaato qofka inaad shaqsiyadiisa aad ku weerarto haddaba mawduuca marka maxay muhiim ugu tahay waxay muhiim ugu tahay macaamilka marka aad la macaamilayso ha isku dayin inaad shaqsiyadiisa aad weerarto oo aad dhahdo war edeb marid akhlaaq mid waxa ama naga iibsa ama ha naga iibsa naga tag looma baahno waxaa loo baahan yahay macaamilka inaad kula hadasho erayo jilacsan haddana aad u sameyso habdhaqan wanaagsan intaa markaa u sameyso macaamilka waa soo jiidasha laakiin haddii macaamilka aad ku sameyso personal attack maxaa dhacaya in macaamilka uu kaaga cararo haddabana ganacsiga marka ganacsigana maxaa muhiim ah ganacsiga waxaa muhiim ah in macaamiil alaab uu ka iibsado haddii macaamiil la waayo ganacsigaasi aan dhahay ma iibsamaayo oo uu xirmaaya si aysan taa u dhicin marka waxaa lagaga baahan yahay inaad ka fogaato waxa loo yaqaano personal attack qofka inaad shaqsiyadiisa aad ku weerarto midda kale oo labaad oo muhiimkaana waxay tahay stay focus on original topic waa inaad mar walba diiradda aad saartaa aan dhahay mawduuca saxda inaad diiradda aad saartaa qofka markuu kula hadlaayo mawduuca uu kagala hadlaayo waa inaad diiradda aad saartaa su-aalaha uu ka qabo aad uga jawaabtaa oo aadan mawduuc kale aadan qofka aadan uga hadlin haddii qofka mawduuc kale aad ugala hadasho maxaa dhacaya confuse ayaa dhacaya adiguna waad ku wareereysaa macaamilkana wuu kugu wareerayaa si aysan taa u dhici marka maxaa lagaga baahan yahay waxaa lagaga baahan yahay dee diiradda inaad saarto aan dhahe waxa saxda ah ee muhiimka inaad diiradda aad saarto oo qofkana aad ka qanaciso wixii uu ku weydiiyey aad uga jawaabto oo aadan jawaab kale oo qaldan aadan siin ama wax kale aadan ku wareerin midda kale oo labaad dunood aan dhahe percentage of opinion as fact inaadna xaqiiqda aan kala hadlin oo macnaha waxyaabaha qaar aad macnaha muhiim ay tahay inaad macaamilkaaga aad ka qariso oo aan dhahe arrimaha gaarka oo kambaniga markaas uu leeyahay
مدى كلا أو صدحات أفادنا وحياتها هاي follow the grammar and spelling rule مركة عاد معاملك قاب أونلاين عاد واحد أقول جواب استصالحان معاملك ألعاب أيو كويدي سوى معها قاب أونلاين عاد واحد أقول جواب سوى معها مركة عاد واحد قريس أو معاملك جواب عاد كو إليني سوى إسكافيري grammar كي spelling كينا إسكاسحظو محيطها مركة مهيمة إلا ده مهيمة إلا ده وحيطة هاي معاملك هداد أقرطة عن ريها ورقات قلدان أو grammar كيد أو قلدان يهي إيا أري أهان spelling كيس أو قلدان يهي محادا عاية وحادا عاية معاملك إنو كوورير وحاد أسو قرطي هدف كيلو غباهنا إنا ما آدن غارسين سيس تاو دعي مركة وحالة غباهن يهي إنا معنا آسا ميسو وحالة غمك عاوة follow grammar and spelling rule إنا معناها مروال بآت راعدو grammar كنا آيس كسحضو spelling كنا آيس كسحضو شروع دعي ليهين آت راعدو أو أدوغو آت قرطان ده ورقد وناكسن أو grammar كيدا إي spelling كيدا وسحسن يهي هدي ورقد grammar كيدا إي spelling كيدا آن صحو محادا عاية محيطها فائيد كجرتو وحادا عاية مركاسي إن معاميل كاغا آد غارسيسو وربحين دا ماستيران أو أغلا grammar كيدا أما نظام كيدا أو توسن يهي هدونا معاميل كاو حكت مركو أقلستانو exactly markaas xogtii inuu ka fahmo waxyaabihii asiga uu ka daneeynaayo oo san confuse oo san kala kulmin oo san kala kulmin inuu ere ahaan uu fahmi waayo oo san kala kulmin gram ahaan inuu fahmi waayo ugu dambeyntii waa inaa isticmaasho waxa loo yaqaan use a virus protection hadaba markii aad online wax ku iibinayso waxa qasab ah sometimes in a virus uu ku soo weeraro hadaba waxa isticmaasho waxyaabaha markaas aan dhahay virus ka difaacaya ama aan dhahay anjelooyinka antivirus ka waxyaabaha noocaas aad isticmaasho si markaas protection aad uga hesho oo markaasi aaladihii aad isticmaalaysaa ama dokumentigaadii iyo waxyaabahaagii markaasi fayraska markaasi inuusan ka cunin marka dhamaan ardayda marka waxaan u sheegayaa cashirkeenii maanta insha Allahu ta'ala halkaas ayaan ku simeynaa wasalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.